iga yeesheen maanta mudanayaasha aqalka wakiilada Soomaaliland oo shir gudoomiye baasha maxamed faarax gudoomiyaha aqalka wakiilada Soomaaliland ayaa waxa laga dooday xeerka shahaaminta shidaalka xildhibaanada aqalka wakiilada Soomaaliland ayaa ku kala aragtay duwanaanta dooda xeerka shahaaminta shidaalka dalka waxaana u dhignay hadaladoodii sida runta ah ka kaliya ay daaqay ee aan isirisi fiican baa looga soo shaqeeyay ana u mahadcelinayaa guddida khayraadka dabiiciga ah ee soo gudbisay soo jeedinahooda iyo sida fiican ay uga soo shaqeeyeen aad iyo aad baan u bogaadinayaa waanan u mahadcelinayaa waxa kaliya ee aan jeclahay maadaama cayn ka tahay innagana haatan waqtigeenina uu taagan yahay oo aynu doonayno inaanu faaruqino halka kan inta badan laynagu canaantay layidhi waa ku raagteen aynu sii wadacno oo aynu xeerka kan xeer aad iyo aad qiimo u leh uu yahay in aynu qaadano soo jeedimaha guddidu ay noo soo jeedisay oo aynu haddii alla yidhaahdo aynu soo fudeydino oo aynu sidaa aynu ku ansixino ayaan soo jeedinayaa waxaan kaloo doonayaa inaan soo jeediyo waxaynu ogsoonahay marka khayraadka dabiiciga waxaa laga hadlayo in had iyo jeeraale beelaha meeshaa dega amid walba ay tirahdo halkan annaga iska leh dawladdu waa inay sugtaa nabadgelyada halkaa ka socota waa inay sugtaa nabadgelyada iyo shirkadaha baadhaya haddii alla yidhaahdo oo aan sida nabadgelyadu aanay jabin waxaan doonayaa inaan intaa aan ku soo gabagabeeyo anigu waxaan ka yar bedeli doonaa waxoogaa waxa ku badan xeerka kelmadaha carabida ah ayaa aad ugu badan oo erey bixinta aanba meelo badan bay ku badan tahay marka kelmadaha aan soo qaadqaatay waxa ka mid ah shirkadda waalidka ah anutaa waxaan ka dhigay shirkadda hooyada waay shirkadda waalidka waxa iska dhala laba qof laakiin kan shirkad kaliya uma dhashay marka waxaan leenahay shirkadda hooyada ah baan oranaynaa halka aan leenahay shirkadda waalidka goobta heshiiska lakabka hoose ee dalka waxa goobta laakiin goobta heshiiska waxaan ka dhigay lakabka hoose yaa tasiilaad kale waa hawl fudayn waa kelmad carabi ah markaa carabida way nagu badan tahay markaa tasiilaad waxaan ka dhigay anu hawl fudayn qodob intaasi waa inta aan ka bedelay laanushibaahe waa hawl fudayn qodobka saddexaad nidaaminta iyadoo qodobkeedu waa carabi hagaajintaan ka dhigay nidaaminta hagaajinta ruqsadaha waxaan ka dhigay ogolaasho oo loo ogolaa ruqsadu ogolaasho waayo waxaa loo baahan yahay inaan kelmadaha xeerarka aan gudbinayno inaan u baadhno kelmadaha soomaaliga ah ee ku habboon halka kelmadaha carabida aynu inta badan qaadayno sharciga waxaan ka dhigay xeerka dhammaan soo jeedinihii guddida waan ku raacsanahay waana wax ka bedelkii iyo qodobada ay ku sameeyeen aad iyo aad baan u raacsanahay waana soo dadaaleen xeerkana waa xeer aad iyo aad u muhiima oo xeerkaasi haddii aan ansixino oo shirkadahaasi ay noo hawlgalaan oo aan ku guulaysano inaynu helno shidaal waxa weeyaan dhiilka faqrigaba waa tuuraynaa dhiilka faqrigaan tuuraynaa marka waxa weeyaan in la ansixiyo xeerkaasi run ahaantii kama fogi xildhibaanadii iga horreeyey ammaantii ay u soo jeediyeen guddiga guddi hoosaadka khayraadka ee inoo soo diyaariyey xeerkan qiimaha badan leh run ahaantii waxaad moodaysa inaa qalbigay kala baxeenoo markii aan xalay dib u eegayay xeer la midii aniga imaba soo mari intaan gulaha joogay xeerka ugu fiican baan u qaatay rag aqoonyahan oo badanna way liiska way ku jiraan marka waan u hambalyeynayaa soo diyaarintooda keliya meel yar baa meel la tabi horta qalaad badan kuma jiro
لكن واحد كوب بدن حير كان واحد كوب بدن وزيرك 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 واحد كوب بدن واحد مود وزارة اللهم أقول إنه وزيرك هذا كوب بدن ما جاء وزيرك شقيق استوى واحد مود وزيرك أيام كوب بدن هو يهرنا كي كوريير إيش الله يروح كوب بدن ملحوينه مركا واحد وين أودي أورنا واحد كورتي وزيرك مركا شخص قرا هولها فلين تودو وإن الله قال يرب الله ليبان شعلا لها وأما قدي لص أبوره أما وزارة الليلة لكن وزير كأي آد وقف بضن مركا بلارن كاد دب هالله قبان الله قدي قدي بابه نقضان قضب ككلا وحا قران قضب كتطوات فرقات قولها وزير ذا أي حير أي تقريتا صو صارية قولها وزير ذو الدقريتة ما لابانو ملاينا يا قوان بيليين لكن دقريتة ما صو صاران حال كانوا وحرور لها قدو كارا ان دبلو ايقابا قروح بضان وقدو كتطباد ويان قدو كالساقالات ايو سيديدات ساقالات طبنات ايو ساقال وحالاو بدلي وطاك قدو كالساقالات وطاك ويان قدو بضا اصلا وحويان runaanti markaan eegay ama qodobka markaan eegay waxa ku badan in dib iyaga laftooda loo eego way qurux badan tahay qodobka 69aad farqada koowaad iyo labaad waxa weeyaan gudigu dib habeenbay ku sameeyeen oo xeerka isbeddel baa lagu sameeyay badan waxbay ku kordhiyeen kordhintaasna waayay waxay la xiliday ganaaxyada dinuubta ka dhacda shirkadaha iyo iyo xeerarka iyo amarka baxa ganaaxna aad u badbadan yahay oo kii hore xeerka ku xusnaa kana ka ballaaran 500,000 200,000 oo dollar yaani waxa weeye lacag u dhiganta oo Soomaaliyana weeyaan qaabka ay u dhigan waa sax lacag u dhiganta bay noqonaysa laakiin waxaad moodaa ganaaxyada kala weyn oo ganaaxii hore qolada technician ku soo diyaariyeen iyo kan gudiga aad u buuran yahay marka ka lafteeda waxaan oran lahaa dib ha ugu noqdaan baan oran lahaa ganaaxyada aad bay u badan yihiin waayo waxa weeyaan in dadka eerinaba ma ahine waa in la fudaydiyo baan oran lahaa ganaaxyada aadka u badan ee malaayiinta gaariya marka intaas umaan ku soo koobi lahaa gudiguna aad buu mahadsan yihiin wasalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh hamsa talha telefishanka madaxa banaani star hargeysa